halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hoggaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan ayaa goor dhowey ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Shirweynaha Fowda inagu soo haya. Saaka halkan waxaan u yimid inaan shaaciyo oo ku dhawaaqo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga Wadani ee shirka Fowda inagu soo haya 15 iyo 16. Waan u taaganahay hadday ii gartaan xisbigu inaan hoggaamiyo oo noqdo guddoomiyaha xisbiga ayaan saaka u taaganahay. Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa waqtigii loo baahnaa inaad timaado. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay, ma ihi qofka aan leeyahay uu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay waqtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Wadani bahweynta Wadani inay ii doortaan. Sababtii ujeedadu waxay tahay inaan haddii Allah wada loo ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guuleysto insha Allahu tacaala doorashada oo ku guuleysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halku joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay-ad ama hay-ad dowladeed oo ka mid a qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato. Oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shaqsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Wadani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib, haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiibaano ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaanu heshiis xilligaa ku qaadanay 14 qodob oo ahaa inaanu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aan u cuskanaynay oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Soomaaliyeedba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahannay in loo baahan yahay. Qodobadaasu ma ahayn qodobo hunguriya xil, oo ma ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayo qodobada ama aanu ku doonanay timahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Soomaaliland iyo gaadhista himilada reer Soomaaliland koobsanayabay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii nooca ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteedii inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiido biidnillaahi tacaala. Waxaanu wadnaayo musharax, waa labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka u imid waa taa. Taasaan isu soo taagay Axmed Qani, Star TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.